الله هو نحرستي وحا مانتا مغالادا عنكاري عاسمة دالكا تركيغا لغو آسي آمنة اسمان خيري وكمي دهاي دادكي ناوعاها اي وحيي لدو كسو قادي قرأي اكس كانترو الأفكوي ودولاد دا تركيغو اي كسو قادي مغالادا مخدشو سلمار كانا كو غيريوتي كده مغالادا عنكارا وزيركا عافماتكا يدالكا تركيغا دكتور فخر الدين كوچان سفيركا سوماليا اي تركيغا جامع عبدالله عايدين سفيركا دالكا جبوتي اي تركيغا آدم عبد الله مسؤولين يقيبها كلا دوان بلشدة هيا كقيب كلاي آس كمرحومة آمنة اسمان خيري وزير كعافمات كي يدلك تركيغا هيا تعصيه ودري إهلا دا آمنة اسمان خيري وحوصيدو كلا كولان قارا لي شي شمس حسن ابتدون هو يضد شي آمنة اسمان خيري سومالي قارديشميس آمنة اسمان خير وحان مانتا اتاقنهي ka qaybgalka tacsida gabadheena Soomaaliyeed ee Aamina Osman Khayre oo ka mid ah dadkii dhaawaca loo keenay wadanka ee kalkaaliyasha caafimaadka waxay ku dadaaleen inay gabadhaasi badbaadiyaan laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday ee Aamina run ahaantii waxay ahayd gabar qiimo leh gabar ardayad ah galaaska ugu dambeeyay caafimaadka maanta hadii noolaan lahaydna sanadka soo socontay qalin jibiso ummadada Soomaaliyeed shacabiga Soomaaliyeed u adeeg lehed laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday dhaawaca Turkiga loo soo qaaday daweyntiisa waa socota insha Allah waxaan la soconaynaa dhaawacyada xamar jooga xaaladooda iyo kuwa Turkiga uu soo qaadnay sidoo kale waxaan u tacsiinay Aamina hooyadeed oo ayadana ka mid ahayd dadkii soo raacay dadka bukaanada ahaa waxaan uga tacsiinay dhimashada gabadheeda waxay noo sheegtay in gabadheeda kale ay ayaduna ay argagax iyo naxdin ay ka qaaday walaashad geerideeda ay baska ka dhacday oo gaari ka dhacday gaariga uu jiiray oo isbitaal khaas ee joogto oo lagu daweynayo lacag ah isla markii odaygana uu xanuunsan yahay oo uu dhiig kar qabo jilbahaana laga hayo da uu is daweyn waayay isla markii waxaan la xariirnay isbitaalka Digfeer ama Recep Tayyip Erdogan ee ku yaala Xamar waxaan amarnay in gabadha isbitaalka khaaska ah laga soo saaro oo Digfeer Recep Tayyip Erdogan lagu daweeyo aabahan sidoo kale dhiig karka qabay jilbaha xanuun amniyad loo sameeyo waxaan sidoo kale go'aansanay gabadha Xamar joogta aan ka shaqaaleysino isbitaalkeena Recep Tayyip Erdogan ee Xamar ku yaala hadii gabadha waxbarashada sii wadanays ay shaqeyn karno hooyada aan shaqo ka siino si kaalintii ay baneysay Allahu naxariista aamino aan ugu buuxno qoyskaas markii uu soo dhamaaday aaska Allahu naxariista aamina Ismaan Khayre waxaa halkaas uu duceeyay hooyada dhashay oo ku sabirtay qadarta dhacday sidoo kalena waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Jaamac Abdullahi Aydin oo dawladda Turkiga ugu mahadceliyay sida ay u garab istaagtay dadka Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahaygii abuurtay ee adduunka dushiisa igu soo nooleeyay. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dawladda Turkiga ee dadaalka badan oo muujiyay. Ayaan u mahadcelinayaa. Alxamdulillaah Rabbil Caalamiin aniga aamina Ismaan Khayre Ilaahay baasi. Ilaahay baan iga jeclaada. Qabrigeeda إن شاء الله مولانا إلهي وحانو قبر يايا إنو أغرديغو قبر النوراي إلهي بغركا إي أدونك دوشي سكين صدي إي أوف صدي جنادا جنو ينكيسا جنادا أوجع ليها إيغو عسوم أني غنا سامر يأيبان الله إغسي مانتا وحانو عاسني الله نحريستو عامنا اسمان خيري وهايد أرضيات شاعد بنادر دقتا semester kugu dambeysay ku jirtay waxay ka mid ahayd 16kii qof ee dhaawac ahaa ee loo soo qaaday magaalada Ankara dalka Turkiga waxaan uga tacsiinaynaa aamina iyo intii kale ku dhimatay qaraxa xamar iyo intii ka horeysay iyo intii ka dambeysayba dadka heladooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda ayaan uga tacsiinaynaa intii dhimatayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariis iyo dambi dhaaf waxaan inta ka dib ugu mahadcelinaa dawladda Turkiga doorkii ama kaalinta ay ka qaadatay gurmadkii lagu gurmanayay dhaawacyadii ka soo gaaray qaraxa iyo kuwii horaba 14 Oktoobar iyo kuwii ka soo horeeyay daadadkii beledweyne ka dhacay doorkii ka qaateen ama kaalintii ka qaateen hiilka iyo hooga ay maalin walba nala dhinac taagan yihiin nala gabar taagan yihiin waa uga mahadcelinaynaa mar walba أحمد عبد القادر إسماعيل أحمد درويش مقالة عن كرات